in suuqa u ahayn intii aan gubanin ee faras magaalo ahayd ay ilaa hadda misana xiran tahay. Haddii xisbiga waddani faalleeyo oo tilmaamo ama uu su'aalo muxuu suuqa wajahadiisii muxuu suuqa u ahayn haddii uu gubtay, faras magaalaha wajahadeennii ahayd ay ilaa maanta u xidhan tahay. Ninka reeru dhaanshee dadku dhowrayeene dhexda awrka kaga lumay. Iyadoo lagu jiro bishii barakaysnayd ee cibaadada ee Ramadaan, maanta halkan umaan imanin dhaliil, umanaan imanin eedayn. Waxaan u yimi qodob keliya oo ah sixitaan ku saabsan ka falcelinta masiibadii inagu dhacday ee gubashada suuqa u ahayn. Waddan kasta oo dunida ka mid ah marka ay wax ku dhacaan masiibadii inagu dhacday oo kale Allaha inaga haye, waxaa dhab ah in shacabkiisa, xukuumaddiisa, aqoonyahankiisa iyo qaybaha kale bulshadu ay faalleyn, falaqeyn, tilmaamid iyo toosin ka bixiyaan wixii dhacay si loo qaato ra'yiga ugu saxsan ee lagaga soo kaban karo mashaqadaasi dhacday. Waa dhacdo ama wax ay bini'aadamku wadaagaan oo duwalka adduunka oo dhan laga soo tijaabiyey. Waxaa ka mid a dhacdooyinka waaweyn ee adduunka laga diiwaangeliyey intii ka dambeysay dagaaladii koowaad ama labaad, dhacdadii 7/7 ee waddanka Ingiriiska, dhacdadii 11 September ee waddanka Maraykanka, iyo dhacdooyin kaloo aafo ah oo ka dhacay adduunweynaha. Dhammaantood day tahay saxaafadda, xisbiyada mucaaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada sida aqoonyahanka, ardayda jaamacadaha, waxay faalleynayeen wixii dhacay, sidii ay u dhaceen, waxay ku dhaceen, waxa lagaga bixi karo, iyo sida ugu fudud ee lagaga soo kaban karo. Waana sunatulxayaa iyo damci ay aadamuhu wadaagaan. Innaga haddii uu gubtay suuqeennii weynaa ee waaheen oo ubucu ahaa ganacsigeenna, sidee ayuu ummaddeennu uga falcelisay dowlad ahaan iyo shacaab ahaanba masiibadaasi inagu dhacday? Waxaan saxaynaa xukuumadda oo ay ka soo yeedheen ereyo fara badan iyo calaacal ciddii maqashayba waanu ka saxaynaa. Waxaa dhacday in dhammaan waddankeennu waxaa dhacday in gubashadii suuqa in dhammaan dhammaantiin aynu u wada guntannay sidii loo baktiin lahaa dabkaasi, welina aynu guntannahay sidii aynu dheeliga uga saari lahayn dhaqaalaheenna oo u wiiqmay gubashada dabkaasi. Aniga iyo madaxda xisbiga waddani oo uu hogaaminayay murashaxa madaxweyne waxaanu bilow ilaa dhammaa dul joognay suuqa habeenkii dabku qarxay, annagoo la gurmanaynay shacabkayaga. Baaqa iyo taakulaynta doorkii xisbiga iyo murashaxa madaxweyne lahaayeen maanaan hakran ilaa habeenkaa ilaa maanta oo aynu joogno. Marka ay sidaa tahay, maxaa khaldamay ayaa la isweydiin karaa. Waxaa khaldamay oo aan meesha qaban cabashada ciddii mas-uuliyadda soo kabashada lahayd oo ay ugu horreyso xukuumaddu, oo halkii laga filayay inay oodo dhacmeed siday u kala sarreeyaan u kala qaadaan, ummadda kula soo noqotay canaan, caatow iyo cabasho ay ku qarinayso fashilka kaga yimi fulintii laga filayay ee dhacdadii inagu dhacday. Waxaa khaldamay canaanta iyo hiiftaanka la canaananayay saxaafadda madaxa bannaan ee soo gudbinaysay dhacdada maalinlaha ah ee ganacsatadeennii ku barakacday gubashadii suuqa u ahayn oo ay saxaafaddu ka soo gudbinayeen marxalad kasta waxa ay ku sugan yihiin. Waxaa khaldamay in suuqa u ahayn intii aan gubanin ee faras magaalo ahayd ay ilaa hadda misana xiran tahay. Haddii xisbiga waddani faalleeyo oo tilmaamo ama uu su'aalo muxuu suuqa wajahadiisii muxuu suuqa u ahayn haddii uu gubtay, faras magaalaha wajahadeennii ahayd ay ilaa maanta u xidhan tahay, ilaanyadu mabay guban bee? Maxay u xidhan yihiin dukaamadeennii waaweynaa ee ummaddu ka adeegan jirtay xilligan ee ay ka midka ahaayeen Al-Khaliiji, Dollar Store, Dallas Salaam, Hadiya iyo kuwo kaloo fara badan oo ka mid ah dukaamada ummaddu ay runtii ku baahi bixi jirtay xilligan ciidda lagu jiro? Haddii waddan yidhaahdo
ma waxbuu qalluuciyey maya muu qalluucin manuu kala qaybin ee wuxuu tilmaamay wax jira mucid gaara ayuu u hadlay waddani mamaaliyad gaara ayuu arrintaas iyo meheradahaas ku qabay mise cabdiraxmaan cirro oo ah murashaxa xisbiga waddani ayay ka xidhan yihiin maya ee wuxuu gudanayaa mas-uuliyad xisbiga waddani saaran oo uu ku tilmaamayo maroorsiga arrintaasi kuna sheegayo maaraynta saxda ah ee ku habboon ilaa maanta kuwii baacay mushtariga yaryar ahaa ee suuqa ku barakacay lama geyn meel ay ku soo kabtaan maadaama iyagu aanay sugi karin muddo dheer waxaan xalay maqlayay lix meelood ayaa loo qaybinayaa kuwii daaruhu ka gubteen ilaa maanta iyagana lama garan maayaan goor ay dhisan doonaan waanay ka xaniban yihiin kuwii faras magaalaha ku yaallay ee aan gubanin iyagana cid haysataba waa kuwaas weli meheradahoodii xaniban yihiin iyaga oo dhugu jiro labaatankii casho ee rabadaan u dambeeyey oo haddii loo furi lahaa soo kabasho iyo macaashba ay intaasi ugu fillaan lahayd ama ay wax ka tari lahayd wixii ku dhacay ee hantaaqadii ganacsi ahayd waxa yaab leh oo aad arkayseen waxa aan ka soo hadlay oo ah wax dabiici ah mas-uuliyaddu ina farayso ummad ahaantu ina farayso ay ina farayso cid kastaaba inay xilkeeda gudato oo ah in mucaaridkuna uu tilmaamo wixii sax ah iyo sida ugu habboon muxaafidkuna ay ahayd inuu talooyinka ummadda iska dhaga marin ee uu qaato in lagaga jawaab celiyey arrimo kale oo ay ka mid yihiin canaan hiifitaan iyo maagis loo jeedinayay qaybaha kala duwan ee bulshadeenna oo saxaafaddu ay kow ka tahay waxa ay galabsatay saxaafaddu ma jirto saxaafaddu waa muraayadda ay bulshadu dowladnimadooda ka dhex arkaan waxay soo gudbinaysay wixii meeshaasi ka dhacay sidii ay gubatay raadkii ka dhashay iyo falcelintii laga sameeyey sidii ay u soo kaban lahayd inta qura ee saxaafaddu bulshada la wadaagtay waa intaasi in lagu maago ama lagu tilmaamo inay qarannimada wax ka soo horjeeda ka shaqaynayaan ama ay dareen xun iyo wax aan wanaagsanayn ka ganacsanayaan may qabanaynin guntii iyo gebagabadii waxaan shacabkeenna somalilan ilaahay uga rajaynayaa inuu farash khayr qaba oo wanaagsan oo maamul iyo mid nololeedba uu siiyo waayo maalmahan oo kale waa maalmo runtii ducadu ay mustajaabo tahay oo lagu ducaysto waxa uu qofku filayo in uu dhibta markaasi jirta kaga baxo inagoo maanta aragna ciddii inoo hogaaminaysay in halkii aynu xalka ka sugaynay inay iyagu cabasho iyo canaan inagula soo noqdeen waxaana ka dhalanaya murtidii caanka ahayd ee suugaaneed ee odhanaysay ninka reer u dhaanshee dadku dhowrayeenee dhexda awrka kaga lumay.